guddiga culimada diinka ee gurmadka u sameeynaya dadkii ay dhibaato ka soo gaartay duufaantii roobka wadatay ee dhawaan ku dhufatay deegaanka Puntland ayaa sheegay in ninka ay bilaabeen gargaarka wajigi labaad ee ay xoolo ku gudoonsiinayaan dadka dhibaato ay soo gaartay wariyeena Abdinaasir Daad ayaa warkan magaalada Boosaaso inooga soo diray كدب شير لبا عشو غسوان اي قدق علمو دين كبونتران اي قرمت كالو سمين اي دادكي كوحيو لبي روبب كي دوفانا دي قبو غواتي كداي ديگا نكا ترسن بونتران بيشي كويتونا دي ساند كان ايو كوشا عيان اي ني بلابين وجيغي لباد اي قربت لوغو سمين اي داد كاسي كاسي وحولو لوغو ايبن ايو شير جرايد علمو دا كوخبتين مقالة دا بوسا سيحرون تا قبل كبرا ايو حيوغور بحيان وحيابيه كسو بح waxaan ugu horeeyay murufidiyeenada uu akhriyay waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi gudoomiyaha gudiga gargaarka ee wajigiisa labaad sheekh maxamed haaji yusuf wajigi labaad ee dadkii dhibaato ay soo gaadhay wax loogu qaban lahaa kaasoo ah in dadkaas dib loogu dajiyo kaamanka hadda wax lagu siiyo oo raashinka degdegga ah loogu geeyeenah dib looga raro oo baadiyahoodi loogu celiyo xoolana loo iibiyo waliba xoolo ari ah أولي أي يقانين أو يكون دقني جرين إن لوغدو دبنا اللوغو عليو ووجه دالباد أما مرحلة دالباد وشركة إن لوغ قبطو كانتين تاوي شركة سلوغة لماد سعودي سيدا لينو شيغي وحيالها كسو بحي وحا كميد أه إن لما غعاوي قوديغا علمادا هقامين أيه wajiga labaad ee tabarucaadkii culimada soo gaaray ee ku bedelaya xoolo ama ari inay ku iibiyaan dadna xoolahaas dib loogu qaybiyo dadkii ku cayroobay dhibaatoas duufaanto ay keentay xubnaha gudiga sida la sheegay walaadkayga maxamed xaaji yusuf ayaa oday looga dhigay ee sheekh axmed daahir xasan ama xuseen isaguna ku xigeen weeye waxa kale oo kamid ah xubnaha gudigaas شيخ داهر شيخنا شيخ داهر أو عبدي حفظه الله شيخ دلمر قوري شيخ أحمد يوسف داد شيخ محمد محمود عيسى شيخ محمد معلن أحمد ويا شيخ جامع سعيد كدي مركي علمادو لبضع مالبوض أي فرنقيين سيد اللي يوجد لها وجه اللبات علمادو وحي قوانيين إن لبلابه أري إن لقضه ولعكتا صوحي راطي دباد إيو قدادة أو علماء أي هيان أري إن لقو إيبيه أري غاس علماء واحد قواميين بقول كيبا صدن إن إنو يهي إيضه بقول كيبا تضباطن إنو يهي ريوه شيخ داهر وعبد وكمد علماء بنتان كان مدى قدقان أي شيقين ديقاهن إيقا عانتكو هيان إيقا عرسين دونان وكليا dadkii saameynta xoogan ku yeelatay roobkii duufaanada iyo qabowga watay ka daay Puntland marka amaanada ah ee la noo soo diray waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka ah iyo halka naga jooga iyo Soomaalida guud ee caalamka jirta meel kasta joogta oo anaga hadda la noo soo diray waxaan gaarsiinaynaa aagga duufaanta ku dhacday meel kale ma geeyinno waa amaana dadkuna waxaan u maleeyaa u soo direen waxa weeye arrinta saasan u fulinaynaa gudigaana waxa loo sameeyay maalkii ay dadku bixiyeen inaan ilaalino sheekh axmed daahir iyo sheekh maxamed maxamuud ciise oo gudoomiyaha muassada al-minhaaj ayaa isku mid ugu baaqay walaalaha muxsiniinta inay si laba jabaaran gargaarkay u fidinayaan walaalahooda jabaalaysan marka walaalihiin wixii annagu hadda maanta aan bilownay iyo dadkii waxay soo dhigna maaha laakiin waxaan ku sii bilaabaynaa siday u kala liitaan siday u kala liitaan marka cidii wax soo gaarsiinaysa sidiiba akoonnadu u furan yihiin xawaaladuhu u furan yihiin oo aan idin ka sugaynaa walaalihiin wallaahu inaa u kaalmaysaan wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhii intaa idinkuna walaalihiin u kaalmaynaysaan ilaahayna waa idin kaalmaynaya muwasada alminhaaj ladacwat watanmiya oo soo qabanqaabisay shir saxaafadeedkan waxa weeyaan hormuudna ka ah hawsha tan oo guddigana iyo waxa weeyaan kulliba hormuudka waxay insha allahu tacaala dadka mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqaysaa ilaahay idankiis cid walba oo diyaar u ah inay kala soo gaarto waqtigi waali waa u furan yahay ha la soo gaareen gurmadka iyo gargaarka walaalahood waana sidaa la sheegay oo waxa
dadka hadda la siinaya ama waxa hadda la haya dadka baahidooda uma dhowa mana kafaynaayo culimada Puntland ayaa lagu xasuusan doonaa doorkii muhiimka ay ka qaateen gurmadka loo sameeyay dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanadii qabowga watee ka daay deegaanada dhacay xeebaha Puntland adna sidaa telefishinka caalamiga kalsan magaalada Boosaaso